Gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa musharax xildhibaan Cabdiweli Maxamed Faarax oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ka gudoomay. Waayeelka iyo waxgaradka musharax Cabdiweli oo ay u soo xuleen inuu golaha deegaanka degmada Ceerigaabo u tartamo isagoo kana tartamaya xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Munaasabadda musharaxan oo ka dhacday xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyahay magaalada Ceerigaabo ayna ka soo qayb galeen badiba waayeelkii, dhalinyaro iyo haweenkii musharax Cabdiweli gelbinayay iyo gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Waayeelkii musharax Cabdiweli u soo gartay inuu xisbiga kulmiye uga tartamo golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyagoo dhammaantood halkaasi ka cadeeyay inay taageersan yihiin lana shaqeynayaan musharax Cabdiweli, xisbigana ay ka codsadeen inuu ka gudoomo. Xafladda tan halka kana waxaan isugu nimi Cabdiweli Maxamed Faarax baan u soo xulanay golaha deegaanka, u sharaxan baan u soo idmanay oo u keenay xisbiguna inuu naga aqbalo ayaanu ka rajaynaynaa ka rabnaa. Waxaanu keennay oo xisbiga kulmiye u keennay oo u sharaxan Cabdiweli Maxamed Faarax golaha deegaanka. Sidaa waanu u dooranay, waanu keennay, waa golaha degmada ee Ceerigaabo. Waxaanu jecelahay xisbigu inuu naga aqbalo madaxdiisa iyo haddii eebba kuu roon yahay iyo waayeelkiisuba inay naga akhriyaan, guurtidiisuba inay naga aqbalaan baanu rabnaa. Waana ugu hambalyaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa inuu helo oo haddii eebba kuu roon yahay kusoo baxo Ilaahay iyo xisbigaba waanu ka rajaynaynaa. Halkan waxaanu ku soo bandhignay musharax Cabdiweli Maxamed Faarax, aanu u soo sharaxnay golaha deegaanka xisbiga kulmiye. Waana nin u qalmo oo aan soo xulay, waa nin aqoon iyo haddii abahay raalli ka noqdo firfircoonidiisuna aada u fiican tahay. Waa nin shaqadiisa de ka soo baxaya xisbigana waxaan ku codsanayaa inuu naga ajiibo oo ninkaa naga ajiibo, codkaa naga ajiibo. Lagu shaacinayo mudane Cabdiweli Maxamed Faarax, annagoo abeesha naaleye Axmed, sida awadeed ninkaasoo aqoontiisa iyo xirfadiisa iyo shaqada inuu qaban karo iyo shaqo ka sarreysaba aanu u rajaynayno xisbiga kulmiyaan u keennay. Waanu garab taaganahay inta iyo inka badanba waanu ku taageeraynaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu arrintaa ku guuleyso xisbiga kulmiyana waxaanu ka codsanaynaa in arrintaa nala ka aqbalo oo xildhibaanka aanu wadanay golaha deegaanka degmada Ceergaabo nala ka aqbalo. Marka labaadna waxaanu halkan aanu u fadhinaa maanta oo Ilaahay maadii uu isugu keenay in aanu ku shaacino murashaxa golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo Cabdiweli Maxamed Faarax Cabdiweli Duse in ay u soo sharaxdo heer cuqaal iyo heer guurtiba. Waanu isla garanay in uu noo noqdo ninkii noo matali lahaa xisbiga kulmiya ee golaha deegaanka. Insha allahuna Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in uu unugu guuleeyo arrinta iyada isagana uu ku guuleeyo. Kadib markaanu aragnay aqoontiisa, kartidiisa, iyo inuu garanayo xaqa uu leeyahay shaqadani ay leedahay, xaqa ay leedahay shaqadani. Madashan quruxda badan leh aanu isugu nimi maanta, waxaanu isugu nimi Cabdiweli Maxamed Faarax inaanu xisbiga kulmiye uu noo galo, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xilka uu doonayo Ilaahay ku guuleeyo, in Ilaahay subxaanahu watacaala isaga xilka bixiyo, in Ilaahay xilkiisa uu saaray ee musharaxaasi uu ku socdo in Ilaahay u fududeeyo annagoo talkii oo dhan la wada socona, annagoo doonayna inuu xilka uu waajibkiisa gudanayo nin karti badan oo aqoon badan oo mutacallim uu yahay. Madashan quruxda badan lagu soo dhaweeyey Cabdiweli Maxamed Faarax ka sharaxan xisbiga kulmiye, waxaanu doonaynaa in nalagu aqbalo insha allah bilmillaahi kariin. musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Cabdiweli Maxamed Faarax ayaa dhammaan dadkii u soo gartay xilkan iyo xisbiga kulmiyaba halkaasi ugu mahad celiyey. raxiim marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan bulshaweynta halkan isugu timi. Marka xiga waxaan salaan u dirayaa madaxda guud ee xisbiga kulmiye
أوغور يوم الحوينها سومالي لان مسبحي عبدي مركح يوم حنسلام يا مدح الحزب هير قبل يو هير دقمة أنت بع أنت كذب وحنوم هذا علينا يا ريركا يا باشا أنكسو كذو إن اللي يا أحمد قارهان بادقة برق هي يبيه نفس متر أو يقرتين النقض حبين تكون متليسة قلها الديقان كا عالي قابو إحس بيقى كل مية إسلامار كان أنا يشيرين عيد كالي وقل الديقان كشرحان وبادقاسة وحبيراتي أنا إبربري إرجين لما أنتو دنا إسكوا ضوافقين مضاحظة عقاشة ريركا وييلكا قورتدا سياسيين تا انتبع تانا آد إيا آد أيا نوغا مهاج علينا إيا انتا وحان راعينا إيا وحان ينا ومهاج علينا إيا للنتي كلاو ينا الدون إيا إنا المشرحين نوغضان تنازل كواناكسن إي سميي ينا تاوا نوغا مهاج علينا إيا وحان انتا قدر إيا هدي لهي وقوليو إن آنو المقناة ساي كوقولي سمو مشرحني مدن دور شادة قولها الديقان كا فلوهانتي إن آن واح بدن كبدلي دونو ما هاتن هرمركا دق مدع عالقابو حالك اي تاقنتهاي إن شاء الله إلهينو أن وقولين دوننا قدوميا حسبيقا محافظ كاهي كلمية اي قبل كسناك يوسف حسن فارح او قبل قبدي مناسبة داسكاها اللي اياه شيئا إنو وايلكا يوح قردكا كقدومي مشرح عبدولي كنت واحا ماانتا فرحضا حارونتا قود حسبيقا كلمية اي قبل كسناك آنو كوقاب اللي حبين لغو شاعين ايو عبدولي محمد فارح ودقان كهر الله صوش شيئا كترسان una sharaxan golaha deegaanka degmada Ceergaabo kana sharaxan xisbiga midnimada iyo horumarinta Soomaaliland ee kulmiye anigu gudoomiye xisbiga kulmiye gobolka Sanaaga waxaan si rasmi ah beesha uga aqbalay oo kalsooni ku jirto Cabdiweli Maxamed Faarax maanta laga bilaabo wuxuu ka mid yahay musharrixiinta xisbiga kulmiye uga tartamaysa degmada Ceergaabo si rasmi ah noo aqbalay ka bacdi markii muddo dheer laga soo shaqeynayay runtii Cabdiweli anigu shakhsiyan aqoon gaar ah u leeyahay waa nin karti badan oo aqoon badan oo xilka ka soo bixi kara beeshuna in badan ay ka tashanaysay beeshii oo isku duubanina runtii ay keenan si niyad sami leh ay u keenan xisbiga anaguna waanu ka aqbalay sida ogeydeen muddooyinkan dambe dalka waxa ka jirtay doorashooyin musharrixiin fara badan ayaa xisbiga soo bandhigayay maantana musharrixiintii uu ka mid yahay Cabdiweli ee xisbiga kulmiye iyagu wali qaar harsan yihiin xafladihii dambana ay noo dambeeyaan insha Allah ta'ala waxaan u rajaynayaa musharraxa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala xilka ku guuleeyo oo ku guuleysto oo uu noqdo 13 ka mudane ee degmada Ceergaabo ka talin doona hadii la yiraahdo waxaan wada rajaynaynaa dhamaantiin guul xildhibaankana guul baynu rajaynaynaa deegaankana waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahadnaqaynaa sida ay suul saareen iyo mudanaha ay xisbiga u keeneen waa Cabdirizaaq Haaji Axmed magaalada Ceergaabo.